بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلن توعا وناكسن دا وديال دقي استيالي ذلك الماكس في عجوكتان يسيك استو عاد نولا سعوتان هل كان يوا دولد نمو تي في وعاد كدا وطان وحي ورغا مركز حساسي كجرا دوني دا انت دا كلاي سومالي وضا بدا دا وان دوتان وحاكم دا تي بي الاف وكا هذا الشي سواب تا يكو دوني سيني قبسة تو مقال دا دا سواب عاسمة دا دالك إثوبيا حجار او سيادة قوغاها اللي دقن حماكو سوكرر دي سوماليا iyo hoggaamiyihii afganbiga ku qabsaday dalka Suudaan iyo Mareykanka oo gaaray heshiis maxuu ku saabsan heshiiska warka ayaad ku daawan doontaan iyo dawladda Masar oo ka hadashay fasaxidda minxooyin arday Soomaaliyeed ka xannimna qodobadaas iyo kuwa kale ayaan ku eegi doonaa u diyaar garoobada waashada wararka xasaasiga ah halkaan idin kugu hayno taariikhdu waxay ku beegan tahay 5/11/2022 aan guda galno warkaasi oo dhan safiirka dawladda federaalka ee Soomaaliya ahna wakiilka joogtada ee jaamacadda Carabta Ilyas Sheekh Cumar ayaa kulan la qaatay mas'uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada ee dalka Masar kulankani oo ka dhacay qaybta martida ee safaaradda ayaa waxa goobjoog ka ahaa madaxda waxbarashada iyo safaaradda safiirka ayaa uga mahadceliyay dawladda ay walaalahanahay Masar deeqaha waxbarasho ee dalka ay siinayso iyo isagoo xusay in xiriirka waxbarasho ee Masar iyo Soomaaliya uu yahay mid qoto dheer oo muddo fog soo jiray isla markaana loo baahan yahay in la sii xoojiyo sidoo kale safiirka ayaa ahmiyad gaar ah siiyay in dib loo fasaxo minxooyin ka xayirnaa qaar ka mid ah ardayda Soomaaliyeed ee Masar waxana ay ka go'an ardayda markaasi in si rasmi ah maba loogu qaybiyay arintaasi tan iyo intii xafiiska uu la wareegay danjire Ilyas Sheekh Cumar ayaa u muuqatay in dadaal badan uu ku bixiyay soo noolaynta tayada iyo fursadaha waxbarasho waxana meesha laga saaray caqabadaha ardayda ka haysta dhanka waxbarashada safiirka ayaa shahaado sharaf ah gudoonsiiyay mas'uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada ee Masar maadaama ay wala wanaagsan u hayaan ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata jaamacadaha dalka Masar waxay daawadayaal la hadlaystayaal wali waxaad la socotaan page-ka YouTube-ka ee Dawladnimo TV ee wakaaladda wararka ee dalka Suudaan ayaa ku warantay in hoggaamiyaha military ee Suudaan oo Mareykanka uu la heshiiyay in la dardargeliyo dhismaha dawladda cusub kadib markii uu amar ku bixiyay in la sii daayo 4 wasiir oo ka tirsanaa xukuumadda haatan talada laga tuuray xafiiska general Adal Fitah Al-Burhan ayaa bayaan uu soo saaray Khamiistii kadib markii telefishinka uu kula hadlay ama xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Anthony Blinken. Hadaba xafiiska Al-Burhan ayaa sheegay in labada dhinac isla garteen baahida loo qabo in la dardargeliyo dhismaha dawlad nabada. Labada dhinac ayaa waxay isla garteen baahida loo qabo in la ilaaliyo dardargelinta ama dariiq ku meel gaar ah oo baahida loo qabo dhamaystirka haykal ku meel gaar ah ee dejinta dhismaha xukuumad ayaa lagu yiri warka soo baxay xafiiska afayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dawladda Mareykanka ayaa sheegtay in Al-Burhani uu si degdeg ah u sii deynayo dhammaan ba dadka siyaasadda u xiran tan iyo afganbigii ka dhacay dalkaasi waxaynu tixgelinaynaa dhammaan ba hindisyaasha gudaha iyo dibadda si aynu u adeegsano danaha qaranka la taliyaha warbaahinta Al-Burhani ayaa waxa uu sheegay Khamiistii dhismaha dawlad loo wada dhan yahay dhan kale to dibadbaxyo ballaaran ayaa la filayaa in maanta oo Jimcaha ay ka dhacaan caasimadda Suudaan ee Khartoum iyo magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi qaramada midoobay ayaa isku dayaysa in ay dhexdhexaadiso sidii loo soo afjari lahaa qallaasaha siyaasadeed ee ka dhashay afganbigii lagu xilay siyaasiyiintii ugu sarsareysay rayidka iyo weliba markaasi dad xabsiga lagu guray wariga gaarka ee qaramada midoobay u qaabilsan Suudaan ayaa waxa uu sheegay in wadahadalladan ay ka soo baxeen qodobada heshiiska suurtagalka ah in dib loogu soo celiyo awood qaybsigu ay ku jirto dib u soo celinta ra-iisul wasaaraha xilka laga tuuray laakiin waxa uu ku booriyay heshiiskaasi maalmahan ma aha mid toddobaad ka hor in halkaasi laga gaaray horumarkani ayaa yimid iyada oo generaalka ugu sarreeya dalka iyo madaxda hore ee dalkaasi ay u socdaan wada xaajood adag oo ku saabsan sidii looga bixin lahaa qallaasaha ka dhashay militarigii la wareegay asbuucii hore dalkaasi October 22-keeda Al-Burhani ayaa waxa uu kala diray dawladdi ku meel gaarka ahayd waxa uuna xiray mas'uuliyiin kale oo dawladeed iyo hoggaamiyaal siyaasadeed xilligii afganbigu dhacay haddaba Hamduug ayaa la sii daayay laba maalmood gudahood markii la xiray tan iyo markii lagu hayay xabsi guri ayaa loo ogolaaday inuu la kulmo diblomaasiyiin qaramada midoobay iyo kuwa caalami ah taasi oo qayb ka ah dadaalada dhexdhexaadnimada ay wadaan dhinacyada ku muransan dalkaasi
waxay dawladda dhageystayaal qaybii dhexe ee barnaamijka iyo wararkeena ayaan soo gaarnay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed sare ee gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa si kul uga hadlay dhaqan xumada ku soo koratay Soomaaliya gaar ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho Xijaar ayaa sheegay in ciidamada booliska Soomaaliya ay bilaabeen qorsho looga hortagayo dadka waxyaabaha dhaqan xumada sameynaya taliyaha ayaa Xuseen in Muqdisho guud ahaan badalka ay ku soo kordheen dhalinyaro sameynaya waxyaabo dhaqan xuma sidoo kale tan isticmaalaya dawooyinka maanka dooriya hadaba taliyaha Xijaar ayaa waxa uu xusay in qorshaha lagu hortagay dhaqan xumada isticmaalka maandooriyasha ay ka caawin doonaan qaar ka mid ah wasaaradaha sida wasaaradda diinta iyo qafta ee xukuumadda Soomaaliya hadalka kasoo baxay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya ku soo aaday xilli sanadihii la soo dhaafay magaalada Muqdisho ay ku soo bateen dhalinyaro Soomaaliyeed oo waxyaabo dhaqan xuma ah isla markaasina sameeyay isticmaalaya maandooriya dhaqan xumada ugu badan waxay dhalinyarada gaar ahaan gabdhaha ku sameeyaan baraha bulshada sida TikTok waxauna horey uga digay culimada Soomaaliyeed oo sheegay in arintaasi ay tahay dhaqan xumo aan loo baahnayn waa tahay xiyarta sida tooska ula socda wararkeena oo aynu eegno qodobada kale waxa ka sii daraysa xaaladda dalka Ethiopia halistaana ay ugu jirto burbur kadib markii ay xoogaysteen dagaalada u dhaxaysa Tigray ayaa ku soo dhawaanaya magaalada Addis Ababa iyo ciidanka federaalka Ethiopia hadaba cabsi weyn ayaa ka jirta Addis Ababa kadib markii ay ku soo dhawaadeen ciidamada TPLF oo u soo jirsaday wax ka yar 400 kilometir waxaana dowladaha reer galbeedka qaarkood ay ugu baaqeen muwaadiniintooda inay u diyaar garoobaan ka bixida caasimadda dalka Ethiopia Addis Ababa xogaga Tigray ayaa la dagaalamaya dowladda Ethiopia ayaa sheegay inay u diyaar yihiin gelitaanka caasimadda Addis Ababa walow aysan doonaynin in ay xukunka la wareegaan afhayeenka TPLF ayaa BBC-da u sheegay in ujeedooyinka ugu waaweyn uu yahay inay ka hortagaan waxyaabaha ay ku tilmaameen xasuuq qaran shacabka Tigray oo ay ku eedeeyeen Ra'iisul Wasaare Abi Ahmed dan gaar ah kama lihin in aynu galno caasimadda si aynu xukunka ula wareegno naguma jirto damac dhul ballaasi ujeedada kaliya aynu leenahay ayaa inaynu xaqiijino in abiya uusan khatar ku sii ahayn shacabkeena haddii ujeedadaasi aynu gaari karno gelitaanka Addis Ababa waynu geli doonaa ayuu yiri afhayeenka dowladda Ethiopia ayaa wacad ku martay inay sii wadi doonto dagaalka ay kula jirto xoogaga fallaagada ee Tigray inkastoo ay sii kordhayaan baaqyada caalamiga ah ee xabad joojinta lagu sameynayo warbixin lagu baahiyay baraha bulshada ayaa lagu sheegay in Ethiopia ay ka jirto dagaal laga badbaadinayo jiritaanka waddankaasi isla markaasina aysan ku sii joogi doonin dayacada shisheeye wadamada Afrika midowga Yurub Mareykanka ayaa ku celiyay baaqyada ku aadan xabad joojin iyadoo oo wada hadal lagu soo afjarayo colaadda gaamurtay dalkaasi waxa Ethiopia ay booqasho ku joogay ergeya gaarka ah ee Mareykanka u qaabilsan geeska Afrika kaasi oo dadaal ku bixinaya in wada hadal lagu dhameeyo xaaladda dalka Ethiopia lama oga sida ay noqon doonto xaaladda dalka Ethiopia iyadoo xoogaga mucaaradkuna ay ku hanjabayaan in ay la wareegayaan magaalada caasimadda iyagu aan doonaynin xukun waxa ayna beesha caalamku ku dadaalayaan iyo qaramada midoobay sidii loo faragelin lahaa xaaladda halista ee ka jirta dalka Ethiopia waa tahay daawadayaal guud ahaan waxaa intaasi nooga dhan wararkii xasaasiga ahaa oo xilligan sida tooska aad uga daawanayseen page YouTube-ka ee Dowladnimo TV fadlan aad nagu cusubtiin nagu soo biira subscribe noo saara siina share gareeya si ay u helaan asxaab cusub oo wararkeena ku xiran.